dowdayaal habeen wanaagsan markana Soomaaliland taliye ciidamada booliska Soomaaliland sareeya gaas Cabdullaahi Fadal Iimaan ayaa asqaran loogu sameeyay magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland waxa warkan soo diray wariyaheena Cabdiraxmaan Juba قيام الليل والخشوع في الصلاة وحفظ كتابك الكريم وإتقانه وتدبره والعمل به يا رب العالمين اللهم ارزقنا قبل الموت توبة وعند الموت راحة إنا لله وإنا إليه راجعون waxa geeriyooday taliyihii guud ee ciidamada booliska Soomaaliland Cabdullaahi Fadal Iimaan waxa maanta asqaran lagu sameeyay xabaalaha masallaha ee magaalada Hargeysa waxaana ka qayb galay madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi gudoomiyaha labada gole ee guurtida iyo wakiilada gudoomiyaha xisbiga mucaaridka wadani boqolaal iyo boqolaal ka mid ah shacabweynaha kala duwan ee Soomaaliland iyo qaybaha kala duwan ee ciidamada booliska iyo qaar ka mid ah ciidamada militariga saraakiisha kala duwan ee ciidamada iyo shaqaalaha kala duwan ee dawladda waxaana ka warramay taariikhda taliye Cabdullaahi Fadal Iimaan qaar ka mid ah saraakiisha ugu sarsareysa ciidamada booliska Iimaan wuxuu ka mid ahaa aniga iyo sababa 3300 ee lagu aasaasay ciidanka nabadgelyada Cabdullaahi Fadal Iimaan wuxuu ahaa baare markii ugu horeysay ciidanka la aasaasay ragii wax baray ciidanka booliska ee imka baarayaasha wuxuu noqday madaxii baarista ee saldhigga dhexe sanadkii 1999-dii wuxuu noqday taliye xigeenka saldhigga dhexe wuxuu noqday Cabdullaahi Fadal Iimaan taliye saldhig ayuu noqday sidaas aanu ku noqday hoggaanka hawlgelinta ilaa iyo maalinka maanta ana oo ah taliyaha guud ee ciidanka booliska ka waraabiyo Cabdullaahi Fadal Iimaan oo ka baxay oo ah taliye guud ee ciidanka booliska oo ka baxay qaranka Soomaaliland waddu sheegaya sareeyo gaas Cabdullaahi Fadal Iimaan wuxuu ku dhashay magaalada Hargeysa 1906-kii 66-kiina malcaamadu ka galay Hargeysa dugsiga hoose dhexe wuxuu bilaabay 70-kii secondary-ga wuxuu kaga baxay secondary-ga gacan libaax 28-kii 38-kii wuxuu ka qayb galay shaqadii qaranka waddanka loo qaban jiray 48-kiina wuxuu ka mid noqday ciidankii booliska ee Soomaaliyeed sanadkii 1986 akademigii buu galay akademigii iskuulka booliska ee Xamar markaa kadibna xirfadda dambi baaristu ugu shaqeeyay ciidamadii markii la kala tagay kadib dalka Soomaaliland wuxuu ka mid noqday 300 oo horeysay lagu aasaasay ciidanka booliska halkaasoo uu ka bilaabay shaqada saldhigga dhexe 1990-kii uu ka ahaa madaxa baarista 1993-kii wuxuu noqday taliye xigeenka saldhigga Axmed Dagax 1994-kiina wuxuu noqday taliyaha saldhigga booliska Maxamuud Haybe haddana mar kale uu noqday taliyaha saldhigga booliska dhexe sanadkii 2003 waxaa loo magacaabay madaxa hoggaanka howlaha booliiska uu hayay muddo 9 sannadooda waxa ugu xigay oo loo magacaabay 2012-kii taliyaha ciidanka booliiska xilkaasuu hayay ilaa maanta oo uu ka dhintay isla waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha ciidamada militariga oo ka sheekeeyey aqoontii iyo wada shaqayntii ka dhexaysa taliyihii geeriyooday Cabdullaahi Fadal Iimaan Allaah wa inna raji'un waxaan joognaa tacsidii qabrigii sareeyagaas Cabdullaahi Fadal Iimaan naxariistii jannada Allah ka waraabiyey Cabdullaahi badan baa wada shaqaynay shaqaan wada lahayn oo naga dhaxaysay markuu taliyaha ciidanka booliska nooday iyo intii ka horreysayba waa nin madaala oo hawlkara oo yartahay maanta waxaan islahay inay rag la midiin inay ku yaryihiin waddanka waxa isna halkaasi ka hadlay madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi waxana uu sheegay Cabdullaahi Fadal Iimaan taliye ciidamada booliska inuu ahaa rukun ka baxay qaranka Soomaaliland wixii muslimka horeena Allahu naxariisto inagana Ilaahay ha inagu daba naxariisto qaranka oo dhan waa ka tacsiideynaa ciidamada qarankana waa ka tacsiideynaa ciidanka booliska gaar ahaan baa ugu tacsiideynaa ugu tacsiideynaa oo taliyahoodii ahaa dhammaantood ehelkii iyo qoysaskiisina waa ka tacsadeynaa
arumtiisa waa ka tacsadeenayna ilaahay waxaan uga baraynaa halkiisii awl khair qaba in qoyskii iyo ehelkii uu guriyo wa abdirahmaan jumbo @tntv hargeysa